shirkan jiraad waxaanu qabanaynaa cabasho aan ka qabna waaye waxyaabaha haddana soo gaaray horena aan uga qabnay tuhumo badan oo ah ku saabsan nisargaalaho la yiraahdo Ismaaciil Cabdimaalin oo la yaqaano danab ninku xukumi jiray ah. Ninkaasaan waxaan ka qabnaa cabasho fara badan iyo dareen aan la soo koobi karin. Oon aaminsannahay inuu yahay nin oo runtii waddanka qiimo u leh, in dhallinyaro ah oo waddanka wax u soo bartay oo dhisan oo guulaha uu ka soo hooyay la og yahay xoogga dalka Soomaaliyeed, khaasatan ciidanka Commandoska ah oo isagu xukumayay. Ninkaasoo mudnaay in waddanka maaragtay looga dhigo muxuu ahay calaamad ama shaabad runtii nin astaahilana ah in abaalgudkiisa laga dhigay, in la xiro, la shirqoolo, dembi loo sameeyo abaabulan oo qabiilaysan. Waxyaabahaas annagoo ka tiiraanyaysnayn oo la yaabanayn oo hadda ka hor asta ka u geynay madaxweynaha oo sida aan maqlay uu u muuqday inuusan astakadaas aqbalin, qabiilka uu saas ula tegey, dibadeedna uu ku gacan sayray warrinkaasi waa dembiile sida aan maqalnay. Hadda waxaana soo gaaray ninka iyadoon maxkamad la geyn oo wax laga qorin in caawa la rabo in lagu dheelmo xabsiga dhexe, oo shabaabkii isaga iyo ayaga wixii ka dhexeeya la ogyahay, oo muslim gaalba la ogyahay, meesha inta lagu geeyay caawa ay ku dilaan, ujeedka laga leeyahay ay tahay ninkaasi inuu dhinto. Marka arinta saas u taal, ma aqbali karno. Waxaana cod dheer ku sheegaynaa oo naan la gabanaynin, haddii ninkaas wax gaaraan inuu saameyn aan fiicnayn ku yeelan doono dalka iyo dowladda hadda jirta, labadaba saameyn ku yeelan doona. Wa cadeynayna saameyn aan fiicnayn oo ka shalaayaan nimanka hadda abaabula oo naqaanoon magacyada aanan sheegayn, nimankaas wax ay ka shaqeynayaan, shirqoolka ay ka shaqeynayaan, saameyn aan fiicnayn ku yeelan doona fi mustaqbalka dhow iyo madka dheer labadaba. Wa cadeynayna, ma gabanayno haddaan dowladnimo la rabin, oon sharci la rabin, oon nidaam la rabin. Annagu waxaan ka xishoonaynaa dowladnimada baahiyan u qabnaa, dalku baahiyo u qabaa, dhib badanaan u soo marnay, beholo badanaan ugu dhacnay, markaati baa laga yahay Soomaaliya markaati noo ah. Dowladnimaan rabnaa, laakiin waxaa muuqata inaan filla Soomaaliya dowladnimo laga rabin. Waxaa laga rabaa saan raba haddaysan ahaanin waa ku dhayay lacagtan marina, mana aqbalayno. Waa ka dhiidhinaynaa, waa ka dhiidhinaynaa, waana diidayna, si cadan u diidayna. Nimanka falkaas gacanta ku haya oo rabaan ninkaas inay shirqoolaan, hadday arintaas meel mariyaan oo sida ay hadda ay u meel mariyaan, waxaan ballan qaadaynaa Ilaahay iidankiis inay shalayto ugu dambeeyaan. Taasaan ballan qaadaynaa, rabbi hadda u idmo. Waa gardarro, waa dulmi, ma astaahilo. Waxa uu astaahil in la abaal mariyo, la dalacsiiyo, darajo sare la gaarsiiyo. Wuxuu waddanka u soo hoyay, guulaha waddanka u soo hoyay waa la ogyahay. Gaal iyo muslimaa og, Maraykanka uu la shaqeyn jiray warqaatay ka yihiin, waa adduunka quwadda ugu weyn. Caawa in niman annagu aan naqaano oo ficilka ku jira aan ognaho ciil qaba inay cawada shirqoolkaas u abaabulaan, ma aqbali karno. Waa xishoonaynaa wallaahi hadday arintaasu ay saas u fusho inay saameyn ku yeelan doonto ay ka shalaayaan. Wabillahi tawfiq. Waxaan markaati uga dhigaynaa international community-ga iyo UN-ka iyo hay-adda Maraykanka uu la shaqeyn jiray oo maaragta markaati ka ah inuu nin wax gal ah yahay oo wadan yahay oo nin wax tar yahay oo waddanka qiimo u leeyahay, markaatan uga dhigaynaa. Waxaana ballan qaadaynaa hadday sidaas ay wax ku wadaan ay u fuliyaan xamar in mudaaharaadyo iyo laga sameeyo shirar waaweyn oo ku saabsan oo ka shalaayaan oo ka naxaan. Wallaahi billaahi taasan ballan qaadaynaa. Waa maasintii. شركه World Remit waxay ku dafurtay adeegyada xawiiladaha ee Soomaaliya. Hadda si amaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u direyso. Lacagtiina way dirsantay.
بحين ميسد واح خدمت أه سدح ذا العقد رشو إيكو قبر ريا أدقى World Remit أدقى واستعمالي كوركا 3 free.